dadweynaha ku dhaqan xaafadda Inside ee magaalada Burco mudaharaad gelinkii dambe ee shalay isugu yimi xaafaddaasi ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen guddida COVID-19 ee gobolka Togdheer, kuwaasoo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ku yaalla xaafaddaas u qoondeeyay inay noqoto goobta labaad ee lagu baaro dadka uu soo rito cudurka COVID-19. Waxaanay dadweynuhu ku baaqeen guddida inay goob kale u qorsheeyaan oo ka baxsan magaalada. Waxaan ka cabanaynaa dadka kalooraha qaba ee lagu soo raraya xaafadda centerka magaalada ku taalla. Anigu cisbitaalka kuma haysanay dowladda. Cisbitaalku geyd ma leh, daaqada bannaan buu leeyahay, maataa ku jirta, tan dad yaraa ku jira, daaqadahay ka soo eegaya, dibadna iskuullada iyo madrasadahay aadaan. Wuu faafayaa cudurka wuu faafayaa, wuu iswada gaarsiinayaa dadkoo dhan. Qofkii meesha la keenay ku ekaan maayo dukaamadu wax ka iibsanaya, makhaayaduhu imanayaa, markaa xanuunku wuu ku faafayaa dadkii. Dadka ma in xanuunka laga yareeyo oo meel stor la geeyaaba, meel gooniya, mise waa in centerka magaalada lagu faafiyo siduu dadka ugu fido. Halkan waa injidii waxaa ku jira dad danyaro ah oo aan waxba iska qaban karin, meelna aan awood lahayn. Qof waliba qol yar buu ku jiraa, 10 caruur qof waliba ku haystaa. Suuligii baa buuxa oo halkaa taagan oo cid ka dhurta iyo cid soo eegta iyo cid ilkalgacal ku eegta toona ma jirto. Dhakhtar baa nalaga dul dhisay. Dhakhtarka waxa la hooyo iyo dhallaankaa leh hala haadaane desaasan anaguna ku sugaynay. Iminkana waxa la keenayaa karoonihii, dee cudurkii caafimaadkaba Ilaahay baa bixiya oo Ilaahay cudurka inaga kor qaado. Waxaanu ku cabanaynaa inaan dadka xanuunsan ee naloo keeni ee meel kale dee la geeyo, dhulka kale koonayaasha magaalada la geeyo, dadka deemaatada iyo caruurta halkaa ku soo xoomay aan lagu soo ururin oo loo keenin. Magaalada dhexdeedii oo dadkii oo dhani ka buuxo in la keeno raalli kama nihin. Waa in nalaga qabto fayraska dadka soo wada aqdaro ma ogolin anagu. Waxaanu leenahay ha nalaga juujo. Xaafadani waa dan yar, 10 qof iyo hal dumara oo ay dhashayba guri walba ku jira aabahood oo bilaa camala mid ilaahun baa waxay ku nool yihiin. Halkan waxaa degan dad aad iyo aad u jilicsan oo maata iyo dumar iyo caruur u badan. Dhammaan bahda caafimaadka ee dadkan iyo dadka kale iyo kuwa xanuunsanayaba ka mas-uulka ah. Waxaan leeyahay waar dadka idinkaa ka wada mas-uula, yacniga inta xanuunsanaysa ee halkan la keenayo waxaa ka badan inta bad qabta ee halkan joogta. Waxay u badan yihiin maata iyo dumar iyo caruur. Dadka bahda caafimaadka ee ka mas-uulka ah dadkaa waxaan leeyahay waar nama qabato dadkaa xanuunsanaya ee fayraska qaba in halkan la keeno. Waa meeshii hooyada iyo dhallaanka iyo dadka jilicsan in lagu kaabo lagu talagalay. Waxaan leeyahay bahda caafimaadka waa halkanu waa bartamo magaalo, waa halkii maatada iyo dumarku u badnaayeen iyo dadka jilicsan iyo dadka loo turaya. War ma qabato taladaasu meeshay ka soo baxday waanu garan weynay. Bahda caafimaadka waxaan leenahay isku noqda oo taladan ha la bedelo, wax suuragalayana maaha. Halkan aad arkaysaan dad masaakiina ayaa degan oo aad u masaakiina oo aad u jilicsan. Meeshan waxa lagu socdaana maaha karoora fayras iyo dhakhtar iyo wax la dhigayo meesha maaha. Meeshan waxa loo socdaa waxa weeye alaabadan meesha taalla ayaa lagu socdaa. Waxa la doonayaa in la gurto oo la qaato alaabada. Haddaad qaadanaysaan wasaaradda caafimaadkan, haddaad gurunaysaan iyo haddaad kala curaysaan iyo haddaad farmasiya dhiganaysaan iyo haddaad meel geysanaysaan, war halkan bay idiin taalla. Dadka miyaa la sareynaya? Dadka miyaa la sareynaya? Ma waxaa la arkay xanuun meel laga soo qaato bulsho dhaliya? Bal dadkaasaaweed, bal dadkaasaaweed intii la adeegiin. Annagu waxaan leenahay annaga dhakhtarka iyaga geyrkiisii iyo wixiisii ha loo sameeyo, geyrkiisii iyo wixiisii aad ha loogu shaqeeyo, hooyadii dhallaanka loo sameeyey ha loo sameeyo, hooyada dhallaanka loo sameeyey. Isiduwaa wasaaradda caafimaadka shaqadaadii wada qabsan kari weyd. Caafimaadka dadka miyaa loo doonaa mise waa lala cudurkaa loo soo doonaa koonayaasha magaalada? Cabdiqani Bafo, Star TV, magaalada Burco.